dhalinyarada 26-ka juun ee ku boobay barbaarta gaashaamano maanta xaflad ballaaran ku qabtay gudaha xarunta 26-ka juun ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada qaranka ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyagoona Ilaahay uga baryay inuu fududeeyo xilka ay ummada Soomaaliland u dooratay dhalinyaradan iyo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yiraahdeen inaan halkan tahniyad uga dirno dhammaan madaxweynaheena iyo madaxweyne ku xigeenkiina iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay halgankii cuslaa ee inuu galay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha israxdo, Soomaaliland waa weel keliya, ma aha meel la kala qaado. Meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliland joogta waxaan leeyahay Soomaaliland ha midoodo, Soomaaliland ha noolaato. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay annagoo dhalinyara hiil iyo hooban garab taagannahay waddanka iskaa wax u qabsan ka dhigayna insha Allah. Qof kastooba xaafadaada iyo meesha aad joogto wax ka qabso. Cabdi iyo madaxweyne kuxigeenkeenna Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo aan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo ee booska aad qabsateen. Ummadda Soomaaliland oo dhan buu madaxweyne iyo madaxweyne kuxigeen ay u yihiin, ma aha xisbiga kulmiyo keliyata. Ma insha Allah waxaan aan halkan uga salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee hiil iyo hoo isla garab taagay in ay la soo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne kuxigeen Ilaahayna ku guuleeyay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo salaam madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar labaad gudoomiye madaxweyne kuxigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, inaanu ugu hambalyeyno, aanu ugu ducayno, aanu ku soo dhaweyno xilka madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne kuxigeenka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad, oon mar labaad ugu faraxsanahay in si khayr badan oo fiican Ilaahay noogu dhameeyey. Ilaahayna waxaan baryayna inta noo hadhayna iyo inta noo soo socota in Ilaahay sameeyo khayr noogu dhameeyo. Soomaaliland hadiya jeer kelmad baan jecelahay in halkan kaga darsado, kelmadda ictiraafka la yidhaahdo oo dadkaygu aad iyo aad in badan aan ka maqmaqlo. Runtii anigu waxaan qabaa wax ictiraaf oo inaga maqaniba inaanu jirin dad isku filan oo halkay dooneen gaadhay oo wax qabsaday oo ummadda ka soo caan ummadda ka muuqda inay yihiin baanu haysaa ummadda Soomaaliland. Uma baahnaa Muuse Biixi inay maxaan kudhahay sacab iyo maxaan kudhahay tutuntuno maxaan kudhahay batar. Wuxuu u baahan yahay inaynu ducayno, faataxadana u marno in Ilaahay ku asturo xilka, waayo waxay maanta ay ku sugannahay dal ay kala saamaysay qabyaaladii aad iyo aad u kala furfurtay. Waxaanan Ilaahay u baryaa inuu ka dhiga kii isku keeni lahaa dadka, midayna lahaa, hal qofna ka wada dhigi lahaa. Ducaa sii halkan uga sii ducaynayaa madaxweynaheenna xilka ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, waxaan leeyahay Ilaahay Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, caafimaad sareecan in Ilaahay ku siiyo, meel fiican baadna soo gaadhsiisay. Hambalyaanu ku haynaa waana taariikhda ku xusi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hambalyo ballaadhan u soo jeedinayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. madaxweynihiina garabka qabta, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdina, madaxweyne Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay ummadaa kuu sixro. Dadkuna waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaane, madaxweynaha garab gala. Xariir Koosaar wararka Star TV Hargeysa.